madaxweyne maxkamadda dastuuriga ah qofka miskiinka ah xuquuqdiisa siisay agoonka iyo ka dhintay markay wuxuu soo goysanayo adaa diidaayo maxkamadda dastuuriga ma aha markay ururada wax ka sheegtana waa maxkamadda dastuuriga waad fulinaysaa sidaas madaxweynenimo ma aha mas'uuliyadna ma aha wallahi ilaahayna wuu kala xisaabtamayaa taariikhdana way ku gelaysaa dadkuna wuu ku hayaa waxaad madaxweyne afkaaga igaga tidhi oon ummadda maanta u sheegayaa nin dhintay oo tog dheer ku dhintay oo booliisku dilay oo camdi u dilay oo nin booliska ah oo darewali gaadhi jirsiiyey oo qisaas ahaa ee aan diyo laga qaataba ahayn laakiin dadkii ka heshiiyey oo ehladiisa qisaas ku qanacday oo intii maxkamaddu jirtay oo $420 nin qofka dhinta ay maxkamaddu soo goysay loogu soo qiimeeyey magtiisii oo lixda guddida nabadgelyadu soo gudbiyeen oo aan kuu keenay inaad warqadii afkayga dhufataa diidaatiran waxaan kuu hayaa $110 maxamed kahmar midle maalin walba hadal xun oo dhiifabaad isla soo taagtaa golaha oo dadka kala kaxeeya faysale lama hadashid irana lama hadlay sidoo hadalkaaga maalin walba kelmadda aad cadaysatay ee xun ee dadka kala qaybinaysa aad tidhaahdaa shaqsi ulama jeedida reer la garanaya baad ula jeedaa ugu horrayn maanta aniga qoladiina saxaafadda halkan idinku yeedhay waxaan idinku yeedhay inaan kelmada ka idhaahdo xaaladda waddanka maanta iyo waxaynu soo marray iyo waxaynu joogno iyo waxyaaba shalay adar haa dhacay haddaan ku horreeyo xaaladda guud ee waddanka sidaynu wada ogsoonnahay soomaalilan sanadkii 2019 bay gashay gunistaagyada ay dowladda madaxa bannaan ahayd 30 sano horeynu baarka soo jaray kii 2019 baynu galay waxaynu ognahay inaan marxalado badan soo marray in dadkeennu uu rajo ku nool ahaa maalinba maalinta ka dambaysa isbeddel baa dhici iyo berritay maanta ka wanaagsanaan doontaa inuu dadku ku xisaabtamayay waxaanu ognahay in adeegii dowladii bulshada siin jirto dhammi 80% ama 90% inaga maqan yahay marka la eego caafimaadka marka la eego waxbarashada marka la eego biyaha waxa ugu muhiimsan inuu ku xisaabtanaa waa amniga amniguna mid ay dowladdu inoo sugtay maahae waa mid dadku samaystu isnabadgeliye isagu oo uu doonay inuu dowladnimo ku heshiiyo inay sidaa tahayna wax ka maqraatiya oo aan sidaa u leeyahay waxa weeyaan magaalada Hargeysaynu joogno iyo magaalada Soomaalilanba waxaynu ogsoonnahay in nabadgelyada dadku habeenkii uu seexanayo inuu isagu iska bixiyo oo ulce ku joogto oo ay xaafad waliba leedahay gaadh ilaaliya oo ay iyadu mushaharada siiso bishii $10 siiso xaafad kasta waa amnigii waa halkan ku fanay ugu liidata sukuuratigii dalku ee ciidamada ciidanka qaranku isagu wuxuu joogaa cadowga dibadda iyo wixii culays shisheeye nagaga yimaada nabadgelyada gudaha ciidamadii loogu talagalay waxay ku filan waayeen ilaa maanta way kafeyn waayeen inay dadka ka furtaan gaadhka iibka ahee ay lacagta iska bixinayaan iyagu nabadgelyadiina waa taa ciidamada waxay hadii jiraan ilaaliyaan dadka madaxda ah kolba inta madaxda siyaasadda ah ayaa ciidamada isku xeerta beri dhowato xaafada aanu degannahay nin sarkaale baa soo degay labada bilood uu nala yaallay $200 ilaalinaya intii uu nala yaallay tuugtina waa naga yaacday intayadii u dhoweyd laakiin maalintuu naga guuray baa noogu dambaysay marka waxay ku tusaysaa in ciidamadii nabadgelyada loogu talagalay inta ay amnigoodii sugaan ay tahay inta xilka haysa kolba waxyaabaan xusto waxa ka mid ah caafimaadka waxaa dowladdeenna wasaaradda caafimaadku tahli weyday inay mashiinka la yidhahdo MRA-ga ee dadka maskaxda laga saaro waxaa keensada shirkad dhakhaatiir bareefadaa keensada Soomaaliland imika Hargeysa quru yaalla Hargeysana dhakhtar qura buu yaalla dadka waxaa laga qaadaa $210 qofka $210 baa laga qaadaa miisaaniyadeenna waxaa lagu sheegaa maanta inay marayso $400 million mar dowladdeenna iyo wasaaraddeenna caafimaadku miyay tahli weyday in mashiinka dhakhtarka weyn la keeno oo dadka $100 laga qaado weliba abaal bay ku qabaaneen
waxaad arkaysaa in adeegii ummadda dawladdu u qaban lahayd kii ay xitaa kari karaysay mid loo jeeda oo marba madaxdeenna siyaasadda joogta aanay ku baraarugsanayn oo aanay u jeedin inay tahay haddii loo jeedo mashiinkaasaa dhakhtarka weyn la keeni lahaa dadka lagu dhibaayo ee qofkiiba laga qaadayo qof miskiin ah oo loo soo dawarayo $217 laga qaadayo ayaa dhakhtarka weyn la keeni lahaa ama bilaash baa laga dhigi lahaa ama lacag yar baa laga qaadi lahaa miisaaniyadda qarankana waa laga bixin lahaa ee lilay $400 bay maraysaa waa tusaale guud maanta iyadan waanu la soconaa xaalka waddankeenna iyo dadkeennii abaar baa dhacday way nagu laba jirsatay biyo la-aan baa jirta waxaa jira xaaluf xoolii baa dhimanaya sixir barar baa dhacay dadkeennii xaalad xun bay ku jiraan sixir bararku wuu labalaabmay inuu labalaabmay waxaa tusaale ku ah 10 kiilitir naaftada ahay kontok kun ahaa 95,000 bay maanta marayaan wax walibana waa la mid inagoo halkaa maanta marayna la dhitinayna ayaa haddana rajadeennuna xun tahay ilaahay nagama xumeeyo ilaahay kama dhigee waxaa maanta dadkii nool madaxda siyaasadda marba inta xukunka haysa iyo ganacsatadii labadaasaa shilinkiisa ugu tegeeya laqaali midna cashuurtii dadka uu ka qaaday la doonayo inuu wax ugu qabto ayaa jeebkiisa ku dhacda midna wixii uu iibinayay ayuu wuxuu doono siiya laakiin dadka intii kale xaalkii ku sugan yihiin ilaahun baa og iyaday sidaa tahay in haddana khilaaf siyaasadeed nagu bilaabmo oo rajadeenni ay xumaato oo laga boqo in amnidarra ay nagu dhacdo oo taana ay sababaan dadka xilka inoo haya iyo siyaasadda inagu hogaaminaya wallahi waa yaandarro weyn waa wax dadkeenna looga turo madaxda siyaasadda waxaan leeyahay mas-uuliyad darro wale muuqata mas-uuliyad darro ayaa muuqata intaasaan ka wanayo xaaladda guud ee waddanka waxaan kelmado kaban ka odhanayaa xafladii sanadguuradii 20-aad ee xisbiga kulmiya qabsanaya darhaad dhacday iyo wixii lagaga hadlay xafladaa wixii lagaga hadlay waxaan u arkayay wax ayaan darro weyn ku ah ummadda waxaan mas-uuliyadi ka muuqan wax kala qaybina waxa tigaada waxaan madaxdii dalka u sarreysay min madaxweyne aan wax mustaqbalka ummadda ka turjumaya lagaga hadal dadkii halkaa ka hadlay baan dhowr qof soo qaadanaya hadalkoodan midba kelmad ka odhanaya madaxweynahan ugu roysiinaya madax meel la saraaxo madax meel ka sarreyso la saraaxaa ma jirto madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne waa tahay odayga ummadda dulqaad baa lagaa rabaa waa lagu maagayaa waxaa lagu maagayaa xilka mid siyaasi oon waxba haynin oo mucaarada ku maagaya mid shicib oo wax tirsaday baa ku maagaya waxaa lagaaga baahan yahay inaad intaaba odaytinimo ku wajahdo waxaa lagaaga baahan yahay inaad qaranka u fikirto waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadka dhibaataysan dhibaatadoodu ku damaqdo lagaagama baahna inaad qof kastoo hadlayba u jawaabto oo aad ka ficil qaadato ficilka kaa muuqdo dadkeennuna way siiqaanaa waxaad daraata ka hadashay ururo iyo go-aan maxkamaddu soo saartay oo aad ku dhaaratay aad tii waan fulinaya waa sax sharciga in la ixtiraamaa waa sax distoorka in la ixtiraamaa waa sax dadkuna maanta caamo maaha xeer kastoo qoran waa la garanaya waa la akhriyay dad waxbartay baa jooga dad fahanlaa jooga waxa wax inagu qoran yihiinna waa af-soomaali qof waliba wuu akhriyaya marka xeerka iyo distoorka iyo qodobada aad ka hadlaysaan ee ay isku haysaan ninka sax u akhriyaa iyo ninka khalad u akhriyayaba waa la arkayaa waxaa ayaan daraa marka nin mas-uuli waxaan sax ahayn intuu akhriyo dadkiisa soo hortaagayo dadkiina garanaayo oo wixii akhriyaayo ama muxaafid hama noqdo ama mucaarad ha noqdo xun baan idin leeyahay waxa akhriyaysaan dadku uu fahmayaaye waa dhaarateenoo kitaab baa amarteene ilaahayna ka boqo waxa aad dadka la hor imanaysaan waxa meeshu ku qoran inay saxda ha noqdaan kelmadda aan u soo noqonaya madaxweynaha u sheegaya waxa weeye madaxweyne waxaa tiri waxaan fulinayaa go-aanka maxkamadda distooriga ah waa sax waa lagugu raacsan yahay wixii saxa ee maxkamaddu tiri inaad fulisaa baa lagugu raacsan yahay wax khalada maxkamaddu haddii tiri lafteedana inaad saxdaa baa lagaa doonayaa adaa halkii dalka u sarreysaya mar baan isaga ku xasuusinayaa waxaan ku xasuusinayaa madaxweyne maxkamadda dastooriga ay beri dhoweed go-aan bay soo saartay go-aankaa waxay ka soo saartay magaha
waxa ay soo goysay in magaha lagu bixiyo qofka dhintay 3 milyan iyo 500 ka dhaawacmayna lagu bixiyo 2 milyan iyo 500 waa maxkamad dastuuriya waa lagu soo gudbiyay waxaan anigu imka hayaa oo makhraatigeedina goob joog yahay oo saaxiibada ka mid yihiin waad garanaysaa inta goobada in ku kulanay 4 warqadood oo dad booliisku waxyeelay oo mid dhintay oo 3 dhaawac yihiin oo aad diiday wixii maxkamaddu go'aamisay inaad ku bixiso magtooda waxaad madaxweynaha afkaaga igaga tiri oo ummada maanta u sheegaya nin dhintay oo tog dheer ku dhintay oo booliisku dilay oo magti oo camdi u dilay oo nin booliska ah oo darawal gaari jirsiyay oo qisaas ahaa ee aan diyo laga qaataba ahayn laakiin dadkii ka heshiyay oo ehladiisa qisaas ku qanacday oo intii maxkamaddu jirtay oo $420 nin qofka dhinta ay maxkamaddu soo goysay loogu soo qiimeeyay magtiisii oo lixda guddida nabadgelyadu soo gudbiyeen oo aan kuu keenay inaad warqadii afkayga dhufataa diiday aad tiri anigu waxaan kuu hayaa $110 $500 oo waqtigii daahiryaala la jaray oo weliba qofka dhaawaca laga jaray ka dhintay waa wixii laga heshiiyaabay ahaan jirtay iyo wixii ilaahay yidhi waxaad xusuuntan kugu yidhi madaxweyne ilaahay baa hadda gooyay qofka dhintay dhiiggiisa madaxweyne hadda maxkamaddii dastuuriga ahayd baa soo jartay qiimahan watadiga diiday waa sidii ku maqan aad ogtahay waxay noqonaysaa imika in la qabsadaa deer ninkii reerkoodii waxaa kalead madaxweyne ogtahay mid dhaawacmay oo naafoobay oo caloosha 3 meelood la jaray oo lugiyo gacan ka naafoobay oo 9 caruura lahaa caruurtiisii gaajo u dhimatay oo 220 halaad laga xaqay oo sixirkii maxkamaddu soo goysayba markaa ka horreeyey inaan kuula imi oon kuni 220kii halaad oo milmilyan 500 madaxweyne soo siiyey 20,000 doolar baa ku bixi maleysiya la geeyey oo tiri ma nin nool baan ka bixiyaa 200 halaad oo markaanu 3 sano kugu soo noqnoqonaynay aanu 110 milyan kaa qaadnay intii kalena ka maqan tahay oo aan kugu yidhi hadda waxaa ilaahay rasuulkiisaa gooyey oo aad ugu tiri waxa wadaadadeeri soo xariiqeen aniga ilaahay rasuul haygu sheegi inuu hayla imanine intaasaan bixinayaa ma u qaadaysa mise u qaadmaysid taasaad madaxweyne ugu tiri waa aayaadkii ilaahay gooyey iyo rasuulkiisu maxaa si aad barre lagu haystay aayad buu beeniyey soo maaha madaxweyne maxkamadda dastuuriga ah ee qofka miskiinka ah xuquuqdiisa siisay agoonka iyo ka dhintay markay wuxuu soo goysana adaa diidayo maxkamad dastuuriga maaha markay ururada wax ka sheegtana waa maxkamad dastuuriga waad fulinaysaa sidaasu madaxweynenimo maaha mas-uuliyadna maaha wallaahi ilaahayna wuu kaala xisaabtamayaa taariikhdana way ku gelaysaa dadkuna wuu ku hayaa waan ku nasteexaynayaa arrintaa iska daayo arrinkaa magaha ee dadka booliisku waxyeeleeyo wixii maxkamadda dastuuriga ay guysay iyo ilaahay rasuulkiisu yidhaahdeen ku bixi oo hantida qaranka bixi jeebkaa ka bixin maysidi anigu waan kusoo gaadhayo 5 goor baan arrimaha kala kulmay laakiin inta aan ogahay warqadaha dabadda la meeraalisanaysay inta aniga ayla timi ee aan idhi meel aan geeyo ma hayo timaha kugu yaal ma dhowa arrin kaloo naxdin leh xalay waxaan daawanayay odayaal cuqaala iyo dad raacaynaabaa hadlayay waxay ka hadlayeen gaari booliisku leeyo dhacay nin booliskaabaa waday laba nin oo booliskiina way ku dhinteen waxay lahaayeen waxaan la yidhi kaas u qabee bixiya qoladii labada nin ahaa ninka gaariga waday ahaa labadii nin ee dhintay iska bixiya ninka gaariga waday boolis wuxuu ahaa nin ciidan ah oo booliis ka tirsan gaarigana booliska lahaa oo qaranka lahaa labada dhintayna askar bay ahaayeen yaa waddanka ciidan u noqonaya ninkii shil ku yimaadee booliisaba marka la yahday reerkiinii la qabo dadka la doonaya inay waddanka ciidanka u noqdaan waa ayo booliska amri doontaan waa ayo ee danihiina ku fulin doontaan waxaan leeyahay waa arrin cawaaqib xumo ah madaxweyne maxkamaddu wixii ay soo goyso qaraaradii soo goyso wada fuli kaa doonaysana ha qaadan kaa diidaysana ha tuurin waxa kalaan leeyahay nin weyn baa tahay maanta 80 jir baad ku sii dhowday 40 sanaa dadka soo dhex joogtayoo tala un wax ka haysay intaa hore ee aad soo jirtay qofka aad tahay waa lagu qaybsanaa ma qof xunbaa ma qof wacanbaa la yskuma raacsanay waxaan qabaa weliba inay inta badani kuu haysatay inaanad nin wacan ahayn in yar oo ama maslaxad kugu raacday ama kugu raacday qabyaalad inay ku taageerto kugu ammaanto waa nin wacan
لكن ما أنت مدحوينا تاعي حلت ما أبغى توكو هري مشرو آخر العمر نوا تاعي ودي كانوا حالات مرة ينوا ذلك الساعة وحن خلوا ما أنت واحد كو قاتم يستا أنت تكسر راعوا نوعا ونوعا وهذا ما شيء أو بلا حيلة إلى هي عمرك كوسي لرياض نوراتنا لا هذا وانكي وعنا هذا دي متين اللجوس ودعوا له هذا مدحوينه نينو عمبوها إلى هي ونحرسته كان يسكن تاثي ستباب كله قدبوني سيدي مدحوين يا شيكاه الريي محمد حاشر باهن عيال ما انتو حل الليل وانو عن والسكور عسيني نبكى استباها صومر ايه وحبو ينور الصي تور ما انتو حل الليل وانو عن والسكور عسيني نبكى استباها صومر ايه وحبو ينور قبتو حل الليل ودك وحر ايو الهي كقولي طاهر ريال ما انتو والسكور عسيني وحل الليل وانو عن مدحويني ومدى يسكو هيا بها انتو حلك هيا ديمقراطية دي نوي نور دقاتي وانو نولي حبال الله ماني ما يه مدحوين السيلين ولا يسكوف عسيو وحلا لي وانو عن وحنا نين احترام أو ضد كي يسكو وضع وحقبت خيوه ومركن وجود قاتيو عصارتي وينور السباب موقتا هذا ما أنت تشوجه الله بوم بعد مدن قنيسة واكيو حما إلهي ومن حريستان يو مدحوين وعم بوها إلهي نحريستي كنا هجي الله بضع كات كسبان السنة كعنت هذه فكرته الحمد لله تصل لي محمد كهمر من لي محمد كان هو سلام موسى سكو قرن بعد تينا ذا بكوين سيدة تشير بعد هاي ملاذنا ما لين ول بهذا الحين ولا يف بعض لسه يسلس وتكتا قلا عودتك كلا كحية هذا السيجار عدل وقدر يا بعد يسلس وتكتا فيصل لما هذا الشد إخنا لما هذا يسلس هذا الكاجا ما لين ول بكلمة دي هذا عادي ستة حين عودتك كلا قيبين الساعة هذا شخص يقول ما تشيد يدير غير لقرن يا بعد ولا تشيده ونصيب دره وأيان دره من هذا المال والبدن موادينا وضل كان دتك يوسف هالجميع ورجع كل انت عاد قرن يسوع وإيه الكاجية هذا جو أضيع إن هذا وحنا قبلنا كل شيء كتو وسياسة كذي قتها والله يوقف نسخان والله واحترام يا وذين ما لو واحترام يا سن سن من مية هالجمع لو واحترام يا وحات شيء السنة دتك كل شيء صافك على كل نقول مايا وحيهم والله قرنية وحبك هالشيء ما يانو احترام بانكو هيا غير كبات أبا هيبا صاحب هيدا اللي بيستيت كي بانكو برتاي ما أنت تقاش ما كتمي الحبش اللي سمو له سعوتين هذا يا عبد القادر كوسار يا دخس يا عبد الميلان إيه وقت قرن سد فلوس أنا قلت ما دان إلى ما أنت هنا احترام يحير بانكو هيا لكن وح أتكو هذا الشاه وح عن ماها سو ما رد واحد ترى هدام جوجو كوكر لا قبل مو يكفرين كراد يوا يا أرق إلا أحمد أنت تجيت waxaan ugu gabagabeen ayaa labada oday maanta ino tarinayay midna arrimo guud ah joogay midna madaxweynaha yahay ee 8 ka madaxa la galay ee 4 ka sanad dadka soo dhex joogay ee maanta tirada gacantoodu ku jirto waxaan leeyahay war khaatumadii la fikira odayaashan intaasan leh kelmadda kale ee aan oranayaa waxay tahay baarlamaan ku shir dagaal ka dhacay horta Hargeysa laba gol oo soo baxay oo soo dhex fariistay mid waa baarlamaanka midina waxa weeyaan deegaanka deegaankii Hargeysa wuxuu noqday deegaan wacan inama wacan baa Ilaahay noo soo saaray rag shaqeynayo meel u socda laakiin baarlamaankii majority-goodu waxay noqdeen dad aan wanaagsanayn dad aan kitaabkay ku dhaartay eegayn dad aan dalka waxa ayayhiisu yahay eegayn dad dad u shaqeynayo afkaar kale lagu kala shubanayo waad ka shareeto wax kale iska daayo labadi gudoomiye ku xigan bay istilaayo kulban in la qabanay وعبد الساخر يفكر اللي يحشر قدوميو مرة بمت ساق عن ترى هذا والله بدي هذا وش قدومكي كوي كلنا هذا الكل ده اسكت اللي ما يان واحد انت وما ضاعه نيم ولا بفكرت نيم كلنا يو فلنا يو أي اسكت اللي وهذا كيس هذا الله الله صوش شيء اللي هو الاسكت وواحد شهري دي نبي وكده بري نبي واحد الصحابة عبد الله صلى الله عليه وسلم عن نكوي دي إنه هو يمدو النبي يقول إن كيم روم فيه خصلة الجاهلية وريا أبو ذر الجاهل باتهي بكل بالنبي محمد ونس حابي يقول الجاهل باته عرضه هالك كجالي شل النبي على شيء إنه كل بالي مديان باته يلا قل الله فليه واقعون ذر هذا والدين ذر هذا قواس لا قلات تجي وحن سيدي كجع إلا وولي بلي مرة تكتب شامع كل عرتين إلى هينا إذا كذب بيو وحن كوج بجيبني الله بباق مش شعب كانوا دريه شعب كوحن لا ورعد الدين مقني ما شرتي سياسيين تو اسكو كين هايستان ودن تو ديو فايدة السنة يعني إلى الله هلا الشعب اسكو ميدا الله جبقو
cididiin shaqeynaysa ma jirto. Midna waxaan leeyahay dadka waxgaradka, madax dhaqameedka, culimada, ganacsatada, waxaan leeyahay waddankeenu halku maraya waa arkaysaan. Dadkeenii dhibaatada haysata waa aragtaan. Qiiq baa baxaya, qiiq nabadgelyo darra baxaya. Ololka intaanay gaadhin fadhiga ha laga kaco, wax laga qabto. Sudaan Xasan, Sudaan Cabdilaahi baan kelmad leeyahay. Sulaadiintii waaweyneed Soomaaligu dhulaan ee sulaadiinta guud la odhan jiray ee afarta ahaa waa ninka maanta ka shaqaynaya. Saddexdii kaleba labana way dhinteen, midna wuu jiifaa. Waxaan leeyahay Sudaan Xasan oo mar madaxweynaha inaad erki baa tahay oo nin Saciid, nin waxaad tahay Cabdalla Saciidah, marna waxaad tahay Sudaankiisii guud. Soomaalilandna Sudaan ka weyn oo maanta noolo shaqaynaya ma jiro. Halka ay wax marayaanna waad aragtaa. Xumaantana reerka nin unbaa u soo dooyo magaxumada, wanaagana nin unbaa u soo duwa. Waxaan ku leeyahay dhegta hahuwaninoo ma wada hadalla iyo anigaba way haystaa, kaa socon mayse berito wixii foolxumo yimaada. Odaygeedaad noqonaysaa intaa aanay xaaladdu faraha ka bixin wax ka qabo.